jidkan oo dhererkiisu dhan yahay 1300 mitir ayaa si rasmi ah dhismihiisa looga bilaabay magaalada Bosaaso waxaana si wadajir ah u bixinaya dhaqaalaha ku baxaya dhismaha wadadan dawladda dhexe ee Puntland dawladda hoose ee magaalada Bosaaso iyo hay'adaha deeq-bixiyeyaasha ukumadoobay mashruuca TBLT halka ay fulinayso dhismaha wadadan shirkada Axmed Suudi munaasabad kooban oo loo qabtay dhismaha wadadan ayaa waxa goobjoog ka ahaa duqa degmada Bosaaso xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Bosaaso iyo gudiga wadadan dhisaya injineer Saciid Cabdullaahi Maxamed oo kamid ah injineerada wasaaradda hawlaha guud ayaa sharaxay wadada halka maamulaha shirkada Axmed Suudi oo ah shirkada fulinaysa dhismaha wadadan Jaamac Ciise Yusuf oo sheegay in ay wadadan ku dhameyn doonaan muddo 3 bilood ah mudana gudoomiye hadaan warbixin kooban kaas iyo jidkan waxa la yiraahdaa Beeldaaje Haaji Cabdullaahi waxa dhererkiisu yahay 1350 mitir ballaciisuna waxa weeye 6 mitir waxa kale la dhisayaa drainage nus mitir iyo nus mitir labada dhinac ah waxa kale to dhismaha kamid ah Irish cross ama bunda jifiyo saddexa meelaha biyo mareenada loogu talagalay kuwaas oo shub noqon doona insha Allah billahi ta'ala marka shirkada ka howlgalaysana waxa weeye Axmed Suudi anaa wajidkan waxaan ugu talagalay inaan ku dhameyno hadii Ilaahay ka dhigo anaa shirkada Axmed Suudi construction company muddo ah 3 bilood hadii Ilaahay ka dhigo sida ugu wanaagsan oo sameeyna hadii Ilaahay qadaro duqa degmada Bosaaso engineer Yasiin Mira Maxamuud ayaa bulshada reer Bosaaso ugu baaqay in ay la shaqeeyaan shirkada dhisaysa wadadan wadadan sanadkii hore ayaa la dhagax dhigay madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas baa dhagax dhigay sanadka hor mashruucda JBLG-ga oo dahay awgeed waqtiga ayaa dib u dhacay maanta ayaa dib loo bilaabay wadada labaad ee magaalada Bosaaso ee sanadkan barnaamijka JBLG-ga 2016 ka ahaa 2017 buu bilaabmaya waxaan rabaa inaan faro dadka deegaanka dadka ka faa'iideystayaasha ee wadadu hormarayso in la shaqeeyaan shirkada in la shaqeeyaan dawladda hoose ee magaalada Bosaaso gaar ahaan dadka ku dhaqan waqda qaadka meesha ka soo horjeeda dawladda hoose ee wadada bartankeediya ee muddo 20 sano lagu ganacsanayay waxaan rabnaa inaan dib u furno waxaan rajaynayaa insha Allah taala inay nala gartaan horumarka aan u wadno waxaan rajaynayaa inay qayb ka noqdaan oo iyagu guuraan intan dawladda hoose rarin oo la dudumin guriyo badan bay saameyn doonta meelo badan baa dumi doona qof walba oo ku soo aado inta uu soo harto u khayr badan waxaan rajaynayaa inay fariintaas gaarto TV-ga iyo TV-yada kale ay ku soo celceliyaan insha Allah taala waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba halala shaqeeyo tiimka fulinaya wadadana waa socota waxaan rajaynaynaa kuwii dambeeyay inay insha Allah taala inay ka dhameeyaan mudooyinka ugu dambeeya waxa magaalada Bosaaso laga hirgelinayo wadooyin waaweyn waxaana taasi ku tusaysaa horumarka ay ku tallaabsatay magaaladu hase yeeshee wadadan ayaa ka mid noqonaysa wadooyinka halbowlaha u ah isku socodka gaadiidka iyo dadkaba Suweyska Cayte TV-ga iyo raadiyaha dawladda Puntland magaalada Bosaaso